Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna wacan idilahaantiin baad daawadayaal meel walba aad daafaha ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii bandhigga siyaasadda alol.com. Barnaamijkan oo alaaba aan kugu soo bandhignay waxyaalaha markaas ay bulshada u baahan yihiin in daaha looga qaado, maanta waxaynu ku eegannaa xog culus oo aan kaga hayno dowladda Qatar oo ciidamo iyada daacad u ah ka hirgelin doonta gudaha dalka Soomaaliya. Xaggee ayay ciidamadaasi ka qoranaysaa? Barnaamijka ayaad kaga boogan doontaan. Hase haatee daawadayntana barnaamijka u gudagelin. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dhe channelkayga alol.com, sidoo kalena taabo qaybta gambaleelka ay ku soo bixi doonto si markaasi aa ula socoti barnaamijyadayada iyo wararka isla marka aanu soo dhigno adigoo aan YouTube-ka gelin. Aan ku bilaabay iyadoo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Qatar oo safar ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo uu ku sugan yahay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa dad badina waxay isweydiinayeen ujeedka rasmiga ah ee ay Qatar ka doontay Dhuusamareeb. Ha yeeshee dabagal aynu ku samaynay ujeedka rasmiga ah ee saraakiisha ka socda Qatar ay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaanu ogaanay. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah xukuumadda Soomaaliya ee hoggaanka u haya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana gudaha Soomaaliya ka wada dhaqdhaqaaqyo badan oo laga xusi karo mashaariic badan oo ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya, sida wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowaar oo ay Qatar sheegtay inay si casri ah u dhisi doonto. Sidoo kale, degada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayay sheegtay Qatar inay dhisi doonto muddo dhow, balse qorshaha hadda sidaas waa uu ka dugan yahay oo Qatar waxay wadataa qorshe cusub. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay cabsi xooggan ka qaaday taageerada ay dowladda Sacuudi Carabiya u muujisay dowladda Soomaaliya oo bilihii u dambeysay isii soo tarasay kadib markii uu Sacuudigu Soomaaliland shuruud kaga dhigay in xoolaha ka dhoofaya deegaanadeeda ay keliya waddanka Sacuudiga ku geli karaan inay shahaadada caafimaadka ka soo qaataan dowladda Soomaaliya. Qorshahaas oo la aaminsan yahay inay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya, waxaana markab xoolo badan siday oo ka shiraacday dekedda magaalada Berbere ee Soomaaliland lagu xanimay waddankaasi Sacuudiga. Intaas kadib, dowladda Qatar ayaa hadda bilowday qorshe ay waddanka Soomaaliya uga hirgelinayso ciidamo cusub, kuwaasoo laga maamuli doono safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho. Saldhigooda ugu weyna uu ahaan doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tababarka iyo qalameynta ciidamadaas ayaa la sheegay in ay bixin doonto dowladda waddanka Qatar. Sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya balse diiday in magaciisa aan shaacno ayaa shabakada alol.com u sheegay inuuna xaqiijiyay in ciidamo lagu magacaabi doono shayshu difaaca shabaab ay Qatar ka hirgelin doonto gudaha Soomaaliya, waana urur ciidan oo u magac dhow ururada Xisbullah iyo Quds Forces ee ka jira waddanka Iran. Ujeedka ay dhowaan magaalada Dhuusamareeb u tageen saraakiisha ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa la xiriiray qorshahan. Saraakiisha oo la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga, iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay kala hadleen qorshahan, iyagoo sidoo kale booqday xarumaha ciidamada Alusan oo ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la qarameeyey. Waxayna saraakiisha Qatar sheegeen inay tayeyn iyo tababaro u sameynayaan ciidamadaasi, taoodaa ka qaadasa in Qatar ay halkaas qorsheynayso inay ka qorato ciidamo cusub. Inay Qatar ciidamo cusub ka qorato gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagoo xulafa la ah dowladda Imaaraadka Carabta oo uusan xiriir wanaagsan kala dhaxayn dowladda Qatar, waxaana deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ku sugan ciidamo ay tababarto mushaaraadkana siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Intaas ayaan daawadayaal barnaamijka galabta kusoo gabangabayn doonaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono. Amaan Allah.